madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay qaybaha bulshada ku nool magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland isaga oo xariga ka jiray xarunta fiber optiga iyo dhismaha cusub ee xarunta shirkadda golis ay ka dhisatay magaalada boosaaso madaxweynaha soomaaliya ayaa sidoo kale goobaha lagu nasto ee ku yaalla magaalada tani boosaaso uu tegay islamarkaana uu waqti la qaatay dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan magaalada boosaaso ee gobolka bari isagoo madaxweynaha waqti siiyey dhallinyaradan si uu u dhegaysto fikradooda kala duwan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sidoo kale maanta xariga ka jiray xarunta fiber optica iyo dhismaha ugu weyn shirkadda golis ay ka dhisatay magaalada boosaaso waxaana uu ganacsatada uga mahad celiyey doorka muhiimka ah oo ay ka qaadanayaan horumarinta dalka soomaaliya aniga waxaan idiin sheegayaa dowladdan aan madaxweynaha u ahay ganacsatada waxay la tahay saaxiib saaxiib aad iyo aad u dhow dowladdan waa dowlad runtii horumarinaysa ama badmoodgaraynaysa ganacsatada maxaa yeele waa waxa keliya oo hadda shaqo abuurka iska leh marka haddii idinkuna aada saaxiib la noqotaan dowladda oo aada la shaqaysaan waxaa abuurmaya dowladdii inay xoogsato dowladdii inay adkaato nabaddii ay soo noqoto aan keenno maalgashi shisheeye aan keenno madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu u dukaamaysa tagay suuqa magaalada boosaaso iyadoo dadweynaha ay u gacan haatiyeen madaxweynaha dowladda soomaaliya xilliga dukaamaysiga uu ka sameynayay magaalada boosaaso cumar maxamed somane universal tv boosaaso